بسم الله الرحمن الرحيم اوا او دغمدن برعا waxa ka dhacay wax gurintira ba ka dhacay oo aan dalka hore u soo mar halkan magaalada siirooga waxan ku beernay dhir baan ku beer dhirta waxan ka soo qaadnay ila jigjiga iyo ila hargeysan ka soo qaadnay dhirta qaar baan xabada waxan soo siinay 7 door baan soo siinay dhalinyarada magaalada ee agriculture ka baratay ee jaamacadda burco ayaa beertay saddex sanadood iyo barba la waraabinay geedkii waliba 4 mitir buu tagay annagu adduunka kumaanaan arag mas'uuliyad sheegaysa geedkii magaalada quruxda u soo saarayay in la jaro dhirtu hadduu geedku noqdo mid aan faa'iido lahayn ama mid magaalada aanay ugu jirin dani ugu jirin in la jaro waa sax laakiin geedkan magaalada bilicdeedii keenay ee lacagtii dawladda aan ku beernay geedkaasi dembiga uu leeyahay waxa weeye inuu muraad baa beeray weeye dembiga uu galay waa intaa dadweynaha reer burco waxaan u soo jeedinayn war ninkan meeshan fadhiya in badan waxaan ku dadaalina war la shaqeeya annagaa la shaqeynayn ummadda waxaan u dardaarinay war maamulka la shaqeeya war maamulkii hadduu gurintir noqday reer burco see loo gelayay war qofkan xitaa maskaxiyan in loo baadho inuu xitaa faye qabayo in kale in la baadhaa baa loo baahan yahay nimayo war caqliga keeni karaya billaahi calaykum caqliga keenaya dhirtii magaalada bilicda iyo quruxda u keenaysa ee lagu tabcay ee lacagta cashuurta ummadda laga gurayo lagu beeray inuu muraad baa beeray caawa soo googooya oo injineeradii beeray lagu qasbo idinku soo googooya oo baabuur loo keenay oo shidaal lagu soo kharashgareeyey oo reer burcaba daawanayay markii la googooynayay waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa dhallinyarada barbarkayga taagan oo ka halgantay dhammayntii la dhammayn lahaa dhirta iminkana waxaan leeyahay reer burcoy war dee ninka meesha inoo fadhiya haddii uu kaa noqday war danihiina ka shaqeeya waxaan idiin sheegayaa anigoo maxamed muraade dawladda hoose waan ku daalay sidii loo waraabin lahaa dhirta war waraabiya war booyadii ha ka goynina maalintii aan xilka ka degay ayaa dhirtaa biyihii laga goostay markii ay qalladi weyday ayaa la yidhaha soo googooya caawa waxaan idiin sheegayaa dhirtana waa hanti qaranku leeyahay waa hanti reer burco leedahay magaalada qurux bay u tartay war maayarna male ina muraadna male war ummaddaa leh war waxba haddaad ku taraynin maayarow war dadka u daah haddii kale war sidii qadaafiga lagugu soo gelaya haddaad tan joojin weydo war jantan haddaad joojin weydo war burco laba maayar bay yeelanaysaa burco haddaad tidhaahdo geedkiina muraad beeraya meeshuu marana waan masaxaya waxaan kuugu bishaaraynayaa oo aanan dawlad kala dhuumanayn oo aanan shicib kala dhuumanayn oo aan cidna kala dhuumanayn burco inay laba maayar yeelanayso burco haddaad joojin weydo inabdarada joojin weydo gurintirnimada joojin weydo waa burco laba maayar bay yeelanaysa hadal oo hadal oo hadal oo ku hadal bishii oo dhan $7 oo keliya haddaba si aad ugu shubato adeega kaafiye fadlan garaac xidig 8.84 ama xidig 2.2 tayo waa telesom. sidan kamaad ogolaateen kaalinta shidaalka ee aad macmiilka u tahay ha ka ogolaan shirkadaha kale ee adeegyada bixiya u soo wareeg Somtel.